xaqiiqda waxa weeye dabkaan idinku idin sugaya marka si kale loo dhigo aqoontiinu sugayaa taladiinu sugayaa kicintiisa dhaqaaluu sugayaa xirfadiinu sugayaa maxaa yeelay dadkii gudaha ku haray boqolkiiba siddeetan dadka haray horta qurbaha waxaa yaala isku dhaliyan inta joogtana waa u hanqaltaagaysa oo waad ogtiina maalin walbadaha kaga qabanaya marka mid tegey iyo mid u hanqaltaagaya dadku u badan yihiin laakiin waxaa ogaataa inta hartay boqolkiiba siddeetan waa intii taagta yarayd oo tegi weyday wey marka idinku intiina waxaa tahay intii fursadda heshay oo fursad u heshay inay wax barato fursad u heshay inay nolol abuurto fursad u heshay in ay dad wax tari karaan